بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ونكسن ملك استود دنيا أتكلم جوكتان كسر لوادا قناة كيوتيوب كأفتحنا برودكشن وقناة أتكلم جان قاضي كرتوب الرامجي ده نسوق بيانجو عبد الله بلوانا. مدى وكر يوقف كأن قناة كسبسكرايب سالن على مدى كمل الكفران هدا غري وسامي سيم هاد سنة كسر لو قناة كأفتحنا برودكشن ماركري برامجي ده واسد بتشو سيئن كسيجن لجان قاضي قناة إن شاء الله سلوادا. أنكو بلابو بيلو سوماليات أو ديار وها لما يسترك إريتركا أرجع حسدا بيعلك أذق أن لكن يدين بلاحين الشباب أي أن يجب دريمية مدو أيدجالك الشباب كتيرين قبائل هذا سوى حيرجك قبائل إن دولة حسن الشيخ محمود أي مال أنصاف أفجاري دون تأل الشباب ديجان دولة أي حرن قد دوران حسي الشيخ سيدى موديين أي سيدى دولة أي كلا كل من وكافي كلا ديري محاكلفي إن أي بلاح الصومالية كل يجبان عرب تركا كوحدة على الشباب محايكو أركين دولد دا حسن شيخ محمود محا إذا كقرصون أو كلفي إن دادكا سي أي نية جبان برامشكا قضب ككواد أيان كوغسو كد بدونا كنا إفتيمي دونا حدو الله إدمو دولد فدرالك الصومالية أيا وحي شاعكا قادين يحفدي دونتو حكتا أما سرطة قفك الصومالية مقدش الله قد أواقي وحان اللي يري أمانكا حكتا قفك الصومالية نسوغينا معنى هذا إن قفك الصومالية سرطي سأعان لشاعي كريم هبل ولا صغر حيل هبل سرتي سواتن هبل عطسرة لقى دبي وحيل لمنا هذا بس ويدين تو واحد تهاي دت كمقدشة أن نرشة هذا أبني جود للسوق وعي سرت هذا من السوق كلا دولة كوجل الرئيستي أبني عاصمة دا ومانت أفضوب كي الدلالة أبسيط مقدشة كجت أن الوسو كوبي كريم برامج خورا محفدين كرتاع عط يسر قف جارة أوليه layab kay qayb ka tahay barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa haddu Allaah idmo dawladdu waxay geed dheer iyo geed gaaban u koraysaa kor inta aan la gaarin meel marinta wax ka bedelka dastuurka dalka in ay kala jibiso xiriirka lascanood iyo garoway waxay waqti badan ku luminaysaa in ay umada walaalaha ah ay wada dhashay dulbahanta iyo hartiga kale la kala jaro lagana dhaadhiciyo barnaamijyo iska raqiisa oo looga iibinayo kuwa lascanood jooga إن لقيت عليه هاي كوة جوجا جروي، للبحانته بقول كبر تضباطن وكبر رخصين هاي أنت هسيء شيء أنت هرتاي سدي لوجت عند عكرا برامج كي يوم كوسو قد بدونا قطب ضعي قطب كلو حيسلا أيان إذا لو بدأ جدونا ما جايجو عبد الله بلوان وحنا هاي وريه سو قد بيحوجا حكرسون أنا جش قدي ده هيبو هيفن برامج دو استبتشوك وساعد لي ساعد بس ساعد كوحكتا برامج أي سو قليه سدي درت نققف ككوات أو قناة كسبسكرايب صارو إلين barnaamijyada lama jaan qaadi kartid hadii channelka una subscribe ku saaray beelahi Soomaaliyeed ee rajada ka qabay waliba kuwa koofurta degana ereftirka kooxda al shabaab ayaa niyajab weyn dareemaya kuwii dagaalka galayna way niyajabeen kuwa wali rajada ka qabay in aagooda dagaalku uu ka bilaabo doonana ayaguna niyajab ku waaba ku sii kordhaga maxay tahay sababta looga niyajabay dagaalkii lagu ereftiray al shabaab maxaa lagu arkay dawladda dhexe intii uu dagaalka socdayna maxay dadku iloobi la yihiin oo kam muuqanayay ereftirka kooxda al-shabaab inta dagaalka lagu guda jiray arrinta la yaab kale ee aan doonayo dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago ayaa ah wixii lagu arkay dawladda dhexe ma ogtahay intii dagaalka lagu jiray in wasiirka gaashaandhigga dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu ahaa shaqsi ووزير مدحانا فران شخصي مركز تبس راكيش عيدا كان نبري جبي جري موقتين انو حتى جري جري شدالك عيدا كاسوكو جري مع وسليدا ايو وليبا عيدا كحوق الدالك انت لقوق جيكو لقوق دا جيرو دقالك نور جربا حروين كو يالا ما مولادا هير شبالا ايو قلم مدوك لقوق نبري جبي عيدا مدى حوق الدالك صوماليا ايو كوا مع وسليدا دادك صوماليا دو حي كالاساري لأيه الشباب ايو حبنها الدولد markii la arkay dad dhowr shaati wata oo dawladda ka tirsan markay shacabka Soomaaliyeed ay arkeen raali inaysan dawladdu ka ahayn dhameystirka kooxdan al-shabaab iyo cirib turkiga iyo cadawgooda waxa niyad jabay kuwa shalay la xoreeyay kuwa qayb ka mid ah xoreeynteedu ay socoto waxa niyad jabay ciidankii qaranka iyo kuwa macawsleyda iskaashanayay maalin kastana waxaad arkaysaa tuuladii waa la qabtay waa laga noqday tuuladaas waa la qabtay waa laga noqday tuuladaas waa la qabtay waa laga noqday degmadii waa la weeraray waa laga soo laabtay iyo wixii la mid ah saraakiil culus ayaa maalin kastaba naga dhimanaysa marqaati aad ka tihiin waxaa lagu leeyahay sargaal hebel oo taliya ciidan u ahaa guud unugaasi ama guutada ayaa shamshuuter lagu toogtay
intuu marayay magaalada xurriyada saddex maalin ka hor warsii loo toogtay miyeynu magaalada xor ahayn miyeynu ciidamada joogin markaatiyad ka wada jeed xirooyin dhowr ah oo la weeraray ayaa la arkayay qayb ka mid ah ciidamadii dowladda ee muqdisho laga keenay oo weli argagixisada ka mid ah inay xabad ka dhex bilaabaan isla xeradii gudaheeda shabaabna uu kor ka yimaado ciidamadiina ay dhabarka ka toogtaan saraakiishii meel qasar gaala lagu diray hirshabeelle iyo galmudug ma la soo koobi karo haddaba shacabkii deganaa hirshabeelle iyo galmudug ayaa ogaaday dowladdan qabyada ah oo weliba isku dhex jirtaa in dagaalkanna aynan dhammaystiri karin noloshoodana ay khatar gelisay waana mid xanuunkeeda leh runta laysku sheegayaa haddaan run la sheeginna wax badan baa xal u baahan oo aan la xalli karin laakiin haddii runta la sheego wax badan baa la xalli karaa oo xal u baahan marka joojiya beenta runta laysku sheego dowladdan labada shaati wadata way ka niyo jabeen kuwii dagaalka shabaab deegaanadoodii loogu jiray kuwii kale haray jubbooyinka ilaa iyo koonfur galbeeda laga sugayey wejiga saddexaad ee dagaalka lagu ciribtirayo al-shabaab muxuu wejiga saddexaad koonfur galbeedba gaaraa maxaaba loo aadaaba jubbooyinka madaxweynaha labadii sanana waxaa uga dhiman laba bilood oo keliya labadaas bilood kadibna kambayn iyo siyaasada bilaabanaya shabaabkan iyo dagaalkan lagula jiro dee waa sanadka koowaad iyo shanta bilood oo sanadka labaad iyo bisha lixaad sanadka labaad iyo bisha toddobaad sanadka labaad iyo laakiin meesha lagu gaaro labada sano gebagabadeeda fursad looma hayo in dagaal lagu ciribtiro kooxda al-shabaab madaxweynahana intaas waxaa u dheer kuwa u qaabilsan dagaalka u aaminay ayaa dhabarka isaga kasii tooganaya marka niyajabkaas inuu yimaado aad baan uga xumahay laakiin wax kasta oo la arko cashar bay dadka soomaaliyeed u tahay wixii ku soo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu alla idmo muqdisho waxaa looga dhawaaqay hay-ad xifdisa xogta muwaadinka waxaa la yidhi codsina oo laga duubay qof lama soo lama arki doono qofkii isku dayo inuu qof cod ka duubo waa la qabanaya waxaa la yidhi hee qof lama soo qarxi karo xogta sirta shacabkan ilaalinaynaa war kuwa muqdisho ku dhaqan noloshooda difaaca war qof noolaad xifdi weyseen sirtiisa goormaad xifdinaysaa goormaad gaadheen dowladda xasan shiiqaan la hadlayaaye war qof nool aa muqdisho lagu afduubtaa war qof nool ayaa muqdisho lagu gubayaa goormaan idinku aamini karnaa sirteenna marka seen ku qaadan karnaa qofaan sirtiisa ilaalinaynaa qofkii la doonana muqdisho waa lagu gowracayaa qofkii la doonana waa la gubayaa qofna waxaa la leeyahay xogtiisaan ilaalinaynaa allow sahla muraha wixii dhab ah in la sheego waa muhiim ummadda soomaaliyeedna xaqiiqda way og yihiin inta aanan ogeyna waa loo sheegaya bal isha ku hay barnaamijyada soo socda isla jarnaalkan youtube-ka aftaxna production dowladda dhexe ee federaalka soomaaliya waxaa ka go-an inay kala jarto magaalooyinka laascanood iyo garowe siyaasad ahaan iyo weliba isku duubni ahaanba madaxweynaha wuxuu aad u daraynayaa inta aan dastuurka la bedelin in siyaasiyiinta kasoo jeeda dhulka ssc ee ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya laga dhaadhiciyo in laga jecel yahay majeerteen oo iyagu ay aad iyo aad iyo aad qiimo uga leeyihiin dowladda dhexe ee federaalka soomaaliya loona muujiyo shacabka laascaanood hadduu alla ku idmaayo iyo deegaanada kala duwan ee ka tirsan maamulka ssc qaatumo in maanta laga jecel yahay majeerteen la yidhahdo waa wareey xasan sheekh maxamuud dhulmahantuu loof ku yahay xasan sheekh maxamuud danta dhulmahantuu duuliyaa jaaliyadihii laga dhaadhiciyo hartiga gacmaha isaysta maraykan kanada yurub la kala jaro si loo tuso hartiga inay kala sharaf badan yihiin muqdisho dhulmahantaa sharaf kale majeerteen sharaf ka male wax ka jira male dhulmahante jacay loo qabo oo aan majeerteen loo qabin ma jiro majeerteenna lagama jeclo dhulbahante dan baa laga leeyahay waxaa la rabaa in jaranjarta laga koro xaggooda si looga dhabarjibiyo garowe marka dhulbahantow ha noqonina jaranjartii lagu dhabarjibin lahaa majeerteen aniga ilaahay baa ka baqaa cid kaloon ka baqaya ma jirto runtan sheegaya majeerteen jaranjartii loo mari lahaa yaan laydinka dhigan yaan laydinka dhigan yaan laydinka dhigan yaan laydinka dhigan xasan sheekh iyo xamsena majeerteen idinkama jecla inay idinka necbiyeen mooyaane ma ogtahay xasan sheekh inuu ahaa ninkii ku faraxsanaa dhibaatada laascanood socotay 8 bilood ma ogtahay inuu ka hor istaagi jiray muuse biixi in dacwado laga gudbiyo oo in lagu qaado dembiyadii uu ka geysanaya laascanood markii la isku dayay aqoon-yahanada ssc inay warqado ka qoraan xasan sheekh ninkii muuse biixi difaacayabuu ahaa
شلي موسو دفاعي أديك كدري ما أنت صنوك هذا العنية الدنيا كاج عليها وشلو كج على الله هدوك جعلانية هذا الشيء مركن البانتو فضيت كجوجية وحول بنفهمه قيانة الله إنه قوة ضنا متبنان كتلوين ين ولا له اللي كدري وهي كسر كرة برامج هذا صعدة أيام كوسو قد بيتونا كسر بيرو قناة يوتيوب كأفتان برودكشن برامج هذا كم شيء قدونانه سيادة لا جان قادو قناة كان سبسكرايب سارو على مدى كبر الكفرو وان هو با برامج هذا إني كسر قاري دونا نبتقلي.